raaligelinta dadka kamana wado qof qaladaad ka gashay laakiin adigu naftaada deganaanshahayda iyo raali ahaanshahaagu in uu kaala weynaado kan dadka kale aad u haysid marka naftaada jacaylkeeda cid kale uu kaa aadana naftaada iyo ruuxdaada iyo kartidaada iyo qofnimadaada iyo bini'aadantinimadaaduba way dayacmaan bini'aadamka kale marka aad aqoonsi ka doonto ficilada aad samaynaysid oo adigu waxyaabaha aad samaynaysidna ay ku salaysan yihiin dadka talow raalli ma iga yihiin labiskaaga hadalkaaga dhaqankaaga noloshaada guud ahaan siday dadku ii arkayaan maxaa talow dhici doona hadday sidaa aan samayn iyo wax la mida waxaad ogaataa weliga inaad meel gaarin qorax kasta oo kuu soo baxdaaba waa waa kaloo cusub qofka bini'aadamka ahi noloshiisu waa inta dhalasho iyo dhimasho u dhaxaysa waxaad adigu qof ahaan fursad u haysataa rumaynta riyo kasta ood jeceshahayna waa inta labadaa u dhaxaysa tallaabada ugu horeysa ee isbeddelka noloshaadu waa inaad qirsan tahay in marka hore noloshaadu ay dayacantahay markaa taa qirtid ayaad la isbeddeli kartaa ma ogtahay cabsidu markay u taliso ficiladaada iyo dhaqdhaqaaqa noloshaada guud ahaan inay sabab u noqon karto in ay noloshaada oo dhan gacanta ku dhigto oo ay maamusho haddii tallaabada goobta aad ka qaadaysa ay tahay goob aan dhiiranaani ku jirin ee cabsi ka buuxdo way kugu adkaanaysaa inaad tallaabo cusub qaadid waa kasta marka uu kuu baryo adigoo caafimaad qaba caqligaaguna u joogo socon kara oo istaagi kara oon laguu qubaynayn sariirna aadan saarnayn waxaad tidhahdaa alxamdulilah waxaadna naftaada u sheegtaa markaad si guud noloshaada u fiirisid oo dulduleelo fara badan aad ka aragtid inay ogaato inaysan noloshu marnaba dhammaystirnayn mushkiladda aad raadinaysid oo xalkeeda doonaysid xalkeedii adigu kugu dhex jiraa xalkeeda waxaad heli kartaa markaad si dhab ah naftaada u fiirisid oo tirada naftaydan dayacan anigaa mas-uulka ah ilaahay adduunkan markuu ikeenay xor buu kaa dhigay maanta addoon la gumaysta ma tihid addoon meel lagu haysta ma tihid cid maanta ku weerartay oo hub kuga haysood meel ugu xirxirantahay ma jirtoon ka ahayn naftaada daciifka kugu jirta ka leexleexashada iyo in qofku uu ka hakado waxa dantiisu ay ku jirto waxay keentaa in wakhtigu uu ku dheeraado muddo markii ay ka soo wareegtaba shallaytadu inay u sii korarto mar walba oo wakhti noloshaada uu kugu darsamaba cimrigaaga wax ku kordhaanba waxaa kuu sii kordhaysa shallayto waxaa shalay waan qaban karay haddaan waxaa samayn lahaa soo madan arkin dad fara badan oo maanta markaad waraysatid ama la sheekaysatid ku odhan lahaa haddaan wax baran lahaa markaan yaraa markii uu yaraa wuxuu haystay fursad uu wax ku baran karo markuu 15 jirka ahaa markuu 20 jirka ahaa markuu 25 jirka ahaa maanta uu 40 joogana weli wuu dacwoonayaa wuu calacalaya mushkiladdii maalinba maalinta kasii dambaysa way badanaysaa qofka bini'aadamka noloshiisu inay maalinba maalinta ka dambaysa mashquul sii noqoto ma ahane maalin ay firaaqadu kuu badanaysaa dunida ma jirto